waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhabo ee magaalo madaxda maamulka koonfurta galbeed ee Soomaaliya. magaalada Baydhabo maalmihii aanu ka soo gudubnay waxa ka socday shir dib u heshiisiina. dhinaca kalena magaalada Baydhabo waxa ku soo barakacay oo imika ku sugan dad tiradoodu ay gaadhaysay ilaa 1 milyan oo qof oo ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira qaybo ka tirsan maamulka koonfurta galbeed ee Soomaaliya. arrimahaas iyo arrimo kaleba waxa aanu ka wareysanaynaa madaxweynaha maamulka koonfurta galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. mudane madaxweyne ku soo dhawo barnaamijka. horta markii ugu horeyso soo dhawow Baydhabo ku soo dhawow sharaf ay tahay inaad maanta xafiiskayga nagu soo booqato. runtii sida aad sheegtay waa sax. muddadan waxaa socotay arrin dib u heshiisiin ah oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ah oo haddana constituency-gii uu ka soo jeeday oo laga soo doortay oo isu xilqaamay. asaga oday ka ahaa gogosha dib u heshiisiinta hogaaminayay. waxaan daba soconnay oo arrintaas ay daaran tahay arrintii go-aankii madaxweynaha federaalka oo ahaa Soomaali heshiisa yaan waxaan ka bilownay koonfur galbeed oo heshiisa. marka aadan u soo dhaweynay meelo badanaa la soo maray. runtii guddoomiyaha wuxuu soo maray deegaanada dhan isaga oo u gogol xaarayo dib u heshiisiinta hadda furantay. ugu dambeyntii xudur ilaa iyo Baydhabo intaba wuu maray. intuu xamar joogayna wuxuu waqti badan geliyay dadka reer koonfur galbeed oo dhan meel walba ay joogaan siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culamadooda iyo wada arkay. ugu dambeyntii muddaa la qabtay in muddadaas shirka lagu furo. shirkiina waa furmay. madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ka soo qayb galay oo shirki noo furay. si aad u qurux badan ayuu ku socdaa. odayaashii dhaqankii, culumadii, cid kasta oo reer koonfur galbeeda oo tabasho qabto ama kala aragti duwanaansho qabto in gogoshaan nabadeed aan fidinay ay yimaadaan laguna wada hadlo oo la isweydiiyo meesha loo socdo iyo mustaqbalka koonfur galbeed sida uu noqonayo. gogosha ayadeeda waa furan tahay. shirkina waa noo furmay. si fiican uuna ku socdaa. waxaana rajaynaynaa rajadeedana ay aad u fiican tahay. oon rajaynaynaa inuu sidii quruxda badneed uu ku soo dhammaado ayada oo koonfur galbeed oo heshiisa oo gacmaha is haysato lagu soo gabagabeeyaan rajaynaynaa. cid kasta oo Soomaaliyeedna iyo qof kasta oo reer koonfur galbeed ah oo talo wanaagsan oo Soomaalinimo ah iyo heshiis ah iyo wanaag ahna waa soo dhaweynaynaa. marka aad iyo aadaan rajo fiican uga leenahay. si fiican uuna ku socdaa. tillaabooyinka la qaadayo waa tillaabo nabadeed maalin walba oo maalinta ka dambeyso. ididiilo fiicanna waa socdaan. maanta waraysigan aynu qabanayno magaalada Baydhabo weli waxa ku sugan madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka labaduba. shirku imika muddo 7 buu socday. 7 kale ayaa la rajaynayaa inuu sii socdo. dabcan arrinta ugu weyn ee khilaafku ka taagnaana waxay ahayd muddo kordhintii sanadka ahayd ee baarlamaanku ay ku sameeyeen. arrinta xagee hawsheeda la marinaya ilaa imika? horta Cabdisalaanow hal shay baan rabaa inaan kaa saxo. meesha la marinayana waa ku sheegaa muddo kordhin ay baarlamaanka aniga ii sameeyeen ma ahan. waxaa waaye saxid iyo iswaafajin arrin dastuuri ah oo sharciyada la waafajinayay. anigana iimaysan sameynay waxay u sameeyeen dastuurka koonfur galbeed
iyo sharciyadda koonfur galbeed iyo dowladnimada koonfur galbeeda loo suubiyey. marka 3 sano ka hor baarlamaanka koonfur galbeed waxaa ka jiray dowladdii annaga naga horreysay iyaan waxaan ka dhaxalnay inay 2 doorasho gasho. madaxweynihii hore baarlamaan ma dooranin, ergaa dooratay. ergadii markay dooratay 1 sano markii la joogo iyo baarlamaankii la sameeyey. marka madaxweynaha sida nidaamka sharciyadda ay ku qoran tahayna markii la dhisayo dowlad dhiska waa in baarlamaan la soo xulo siduu raba ha ku yimaado, baarlamaankan uu madaxweyne doorto. marka madaxweynihii baa hor doormay, sharciyaddii marka saas u kala fogay. iyo sidaasoo kale dastuurkii oo ay ku qoran tahay 195 xildhibaan yaa waxaa baarlamaan ahaa 149 xildhibaan. horta waxaan dhaxalnay waa waxaas nidaamkaas ahaa. markay sixid iyo toosin dastuur iyo iswaafajin doorasho iyo ahayd ma ahane ma ahayn wax oo extension aniga la ii suubinayo ma ahayn. waa wax dowlad dhiska koonfur galbeed lagu saxaayay sida istiidyada kale ay qabaan oo kale in ay doorashada u dhacday ahayd. waxaa aniga codsadayna ma ahayn. qofka cabdisalaanow markii uu extensionka raadinayo waa markuu waqtiga ka dhammaado waay. 3 sanaa laga joogaa. horta tan taasay ahayd oo waxaan rabaa inaan kuu saxo magaca ay waxaan ku yimaadeen iyo qaraarkan soo ku soo baxay arrin dastuuri ah oo la iswaafajinay ahayd. laakiin mucaaradku mudane madaxweyne saad ka war haysa iyagu waxay ku doodayaan in muddo kordhinta ay ka soo horjeedaan. maya waa ka soo horjeedi karaan, laakiin dee waxay ahayd waxaan rabaa inaan u noqdo tan oo su-aashii hore ahayd. arrinta ayada ahayd maxaa laga yiri waayo. dib u heshisiinta waa 2 fays. fayskii koowaad baa maanta lasoo gabagabeynaya oo ahaa tabashada iyo waxyaalihii dhacay iyo sidii lagu xallin lahaa iyo odayaasha dhaqankii iyo guddigiiba loo xil saaray iyo ku jiraan. waxaan rajaynaynaa inay soo gabagaboobaan. 2 ajanda ahayd. ajandaha labaad way kan siyaasadda looga hadlayo. marka weli lama gelin mana laga hadlin, waa laga hadli doonaa waana sugaynaa. adigu madaxweyne ahaan maxaad jeclaan lahayd inay ka soo baxaan shirka? anigu sharciyadda iyo dastuurka iyo nidaamka in la ilaaliyo baan jeclaan lahaa inay shirka uu ka soo baxo. dee waxa aan haynana waa wax hagaajin iyo dowlad dhis wey. go-aan uu baarlamaan gaaray. baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta, ayagaa sharciyadda bilaabo oo sharciyadda dejiyo. sharciyo badan bayna dejiyeen. marka sharciyadii ay dejiyeen mid ka mid a waaye. marka dee wax alaalaya wixii ka soo baxo annagu raalli baan nahay, laakiin sharciyadaasaan haynaa. waxaan marka rabnaa in sharciyadda iyo nidaamka la ilaaliyo, wanaagga iyo dowlad dhiskana qayb laga noqdo. mudane madaxweyne saad sheegtay waa la sugi doonaa taa shirka iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. laakiin xaaladda guud ahaan koonfur galbeed haddaan su-aalkaa weydiiyo, magaalooyinkii waaweynaa weli waa kala xidhan yihiin. dabcan dhulka miyiga ah al-shabaab baa weli ka taliya oo magaalada baydhabo meelaan ka dheeray iyagaa jooga. dhulkii diyaaradaha loo kala raacaa. abaaro ba-an oo geeska afrika oo dhan uu maamulka koonfurta galbeed la qabo ayaa iyana dhulka ka jira. baydhabo waxaa ku soo barakacay ilaa 1 milyan oo qof. xaaladda sidaasa bal hadda nooga waran. horta cabdisalaanow aada u mahadsan tahay. saa la socoto soomaaliya 15 sano oo ugu dambeeyey waxaa aada u curyaamiyey oo aada u dhibaateeyey oo lala daala dhacay dhibaatada argagixisadan caalamiga ahee shabaab ay shacabka soomaaliyeed ku hayaan
dee weliba koonfurta Soomaaliya oo dhan ay si gooni aad u saameysay oo tana sheegaysa ay ku kuma dhaleen ay ku koreen ay dadka kala gooyeen magaalooyinkii ayna isu gooshi karin mushkilad muddo dheer soo socotay waxyaalaha sababay in dadka ay deegaanadoodii ka soo barakacaan ee magaalooyinka isugu yimaadaan ay ka mid tahay sababtoo ah abaaro waa dhici jireen colaad waa dhici jirtay laakiin lama guuri jirin abaarta markay dhacdo dadka meeshooda loogu gurman jiray dawladda u gurman jirtay adduunyada u gurman jirtay dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed baa isu gurman jiray meesha ay joogaan baa loo kaalmeyn jiray waxay noqotay marka in dadka loo tagi waayo oo la yiraahdo cid loo gurmanayo ma jirto horta sababtaas darteeda yaa isugu keenay in ay dadka inta isugu yimaadaan annagana dawlad ahaan waxaan diyaarinay dadka in dib u dejinna loo suubiyo loona gurmado qaylo dhaanna loo diro si nabad ah oo loo gaarsiiyo wixii ay adduunyada ay ka heleen ama dadkii muslimiinta ahaa iyo adduunkaba ay u soo gurmadeen loo gaarsiiyo meeshoodana ay nabad ku helaan marka waa wax caam ah oo dhibaato guud oo argagixisada shabaab ay dadka ku hayso qorshaha hadda socdo oo inkastoo mar walbaba dadaalo ay jireen oo nin kastoo Soomaaliya qalbiga uu ku hayay mar un inay waqti leeyihiin laakiin hadda dawladda madaxweyne Xasan Sheekh baaqiisi iyo qorshaha hadda socdo waxaa muuqda ididilo fiican oo looga bixin doono meelaha ay ku jiraan oo dhan wayna bilaabatay waxay ka bilaabatay Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda gabagaba ka tahay fayska koowaad ah madaxweynaha wuxuu sheegay fayska labaad inay ka bilaaban doonto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka si guud aan diyaar ugu nahay haddii fayskii labaad iyo operationkii uu yimaadana waxaan jecelnahay in laga bixi doono isu socod la'aantan dadkaana ay ku noqon doonaan deegaanadoodii iyo beerahoodii dib u dejin loogu suubin doono waxa ay u yimaadeenna iyo wax ka fiican ay meeshooda ku heli doonaan insha Allah taala marka waa wax guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan saameeyay laakiin waxay ila tahay wax walba waqti leeyihiin inay maanta tahay waqtigii shabaab dhibaatadiisa laga bixi lahaa wayna muuqataa annagana guud ahaan diyaaraan nahay mudane madaxweyne waxay dad fara badan isweydiinayeen sababaha ilaa imika maamulkaaga iyo tusaale ahaan Jubbaland oo kale ay uga dambeeyeen maamul goboleedyada kale marka ay noqoto dagaalkan lagula jiro ururka al-shabaab taa maxaad kaga jawaabi lahayd maya kama dambeeyne qorshaha ordo la dagaalanka shabaab isteediyada dhan kulli diyaar ah yihiin laakiin waxa hogaaminaya operationka wada dawladda federaalka waana la sheegay oo madaxweynaha uu sheegay oo annaga waxaan ku jirnaa diyaar garowgii iyo la dagaalankii laakiin sakii weynaa oo lagu bixinayay howlgalkii phase 2 baan nahay waa noo bilaaban doonaa laakiin la dagaalanka shabaabka marna maana joojinin salaano inta hadda joogto saa la socotidba ilaa 3 jeer yaa la weeraray shabaab oo meel 30 kilomitir 45 kilomitir noo jirta laga weeraray 30 kilomitir meel jirta laga weeraray howlgalladii iyo dagaaladii waa socdaan laakiin sifayntii deegaanada dhan laga sifeynayay oo laga saarayo dalka oo dhan waxaa hogaaminayo dawladda federaalka annagana qayban ka nahay marka waxaan nahay waxay noo bilaabanaysaa sida naloo sheegay diyaar garowgii iyo kulli waa dhamaystirnay waa diyaar garownay marka operationkii bilowgiisii baan sugaynaa waxaana ka sugaynaa dawladda federaalka idinku ka maamul ahaan sidee baa ugu diyaarsantihiin dagaalka aad baan ugu diyaar garownay waxaan sameynay wacyigelin tiro badan oo ah bulshada dhan odayaasha dhaqanka maamulada degmooyinka dhalinyarada culimada intaba wacyigelin aan suubinay diyaar garow intaas kadib waxaan diyaarinay goobihii
obrashinada ay ka bilaaban lahaayeen iyo ciidamo tababaro loo dhameeyey oo inta aag oo ay howlgalka uu ka bilaabanayo aan u diyaarinay ciidamadina waa diyaarinay goobihii bay joogaan hal mar waxaan rabnaa saddexda gobolba inay obrashinka uu ka bilowdo hal mar howlgalka uu bilowdo marka howlgallada aad sheegayso ma waxaa ku gelaysaanuun ka maamul ahaan mise sida maamul goboleedyada kaleba ka dhacday habkii beeluhuna waa barbar soconaya beelaha muhiim waaye inay barbar socdaan maamulka oo iyo dowladda federaalka oo isla jiro oo ciidamaysan yaa horta obrashinka iyo howlgallada bilaabaya ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidamada maamulka sidaasoo kale shacabkii iyo dhalinyaradii iyo dadka deegaankana qayb bay ka yihiin howlgalkay qayb ka yihiin ayagana sidaasoo kale ay uga qayb galayaan sida isteedyada kale oo kale mudane madaxweyne saad ka war hayso dadka qaar baa waxay qabaan in khilaafaadkan xagga siyaasadda ee imika u fadhidaa inay dhiirigelinba u noqdeen al-shabaab oo meelihii ay fadhiyeen meelaha qaarkood ay ka soo durkeen taasi ma jirtaa sidiisaba shabaabka waxyaalaha uu ka faa'iido oo uu ku tarmo waa khilaafka maamulada ama khilaafka shacabka ama khilaafka qabaa'ilka waxyaalaha uu ka faa'iido haddii khilaaf siyaasadeed khilaaf maamul uu yimaado waqti badan ay helayaan waxyaalaha ay ka faa'iidaystaan oo ay u helaan way jaaniska sababtoo ah waxaa laga mashquulayaa la dagaalankii iyo horeyntii iyo howlgallada ayaga lagu jiray dadka hadday ayaga isku mashquulaan ayagana waa ka faa'iidaysanayaan waxay helayaan indhihii baa ka soo jeestay inay horey u soo socdaan marka dhab waaye waa run marka si guud loo eego koonfur galbeed intii burburka Soomaaliya u dhacay ilaa dhowr iyo 30 sanadood ee ugu dambeeyay waxaa la oran karaa dhulka dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ay ka dhaceen marba waji ay lahaayeen ayay ka mid yihiin haddaanay ahaynba kuwa dhibaatada badankeedu ay ku dhacday maanta rajadaadu sidee Absalaamo rajada aad ay u fiican tahay rajada ilaahayna lagama quusto laakiin maanta maalin ay ka rajo fiican tahay ma jirto sida ay wax ku socdaan dhibaatooyin badan waa la soo maray oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan soo maray laakiin annaga koonfur galbeed baa noqosaysay dhibaatooyin oo saameyn badan lahaa ma soo maray maanta wixii ayaga ah in laga waantoobi doono oo laga bixi doono oo horumar iyo dawladnimo iyo wax wada qabsi iyo shalay wixii dhacay inaysan maanta aysan dhicin aragtideeda inay jirtaa iyo muuqata rajo ah maanta waxaa kulan yeelateen danjiraha dowladda Britain u qaabilsan wadanka Soomaaliya maxaa ka wada hadlayseen ma arrimahan ama shirka ha noqoto ama howlgalladan la filayay aynu ka hadlaynay mise waxyaabo kala jiray danjiraha waxaa u dhamaaday waqtigii danjiranimada ee Soomaaliya ay joogtay marka madaxweynaha Soomaaliya iyo u timid oo ay inuu waqtigii u dhamaaday u sheegaysay oo loo sameynayay bixitaankeedii iyo macsalaameyntii annagana sidaas oo kale noo soo martay marka waxay aad u bogaadisay hawshan quruxda badan oo dib u heshiisiinta ah oo aan wadno iyo sidii horey loogu socon lahaa oo howlgalladan la dagaalanka shabaabka loo xoojin lahaa aanan dadka gudihiisa lagu sii mashquuli lahayn horey loo socon lahaa inagu bogaadisay marka socodkeeda intaas ah dabcan laakiin waa ka wada hadasheen ciidamada Britain ka socda iyaguna halkan u jooga tababarada ay siiyaan ciidamada koonfurta galbeed ka wada hadalnay markastaan ka wada hadalnaa bil ka hor inta noogu timid safiirada ayada oo nagala hadlayso xaaladda guud ee koonfur galbeed iyo ciidamada inta lagu tababaro dugsiga runtii aad looga faa'iideystay dugsi tababar oo ciidamada Britain ay leeyihiin oo ciidamada lagu kaalmeeyo jiro annagana waa aad aan uga shaqeynaa waa soo dhaweynaa waan uga mahadcelinay waana laga faa'iideystay saan aaminsanahay
mudane madaxweyne tababarada ka sokow taageero intee leg oo xagga dagaalka ayaa ka filaysaan beesha caalamka taageero weyn baan ka filaynaa sida ay u taageerayaan beesha caalamka sida guud oo dawladda Soomaaliya ay uga taageerayaan la dagaalanka shabaabka taageerada aan ka filaynaa inay nagu garab istaagaan dhinac kastaba ay naga taageeraan markay timaado dhinaca qurba joogta ka soo jeeda koonfurta galbeed qaybaha kale ee Soomaaliya waxa aad uga muuqda dad fara badan oo soo laabtay oo ama maalgashiye sameeya ama xirfadihii ay soo barteen la soo noqday idinku markaa taa eegto koonfur galbeed ahaan sidee ka tihiin dad fara badan oo soo laabtay ma jiraan dad fara badan oo soo laabtay baa jiro waxay ka shaqeeyaan deegaanada maalgashteen dawladda koonfur galbeed bay ka mid yihiin jaamacaday fureen beeray iyo maalgashi oo wax soo saar ay sameeyeen ganacsiyo badan ay sameeyeen aad ay u soo laabteen dadka reer koonfur galbeed oo qurba joogta ah runtii contribution fiican ay leeyihiin wax badan bay nagu soo kordhiyeen annagana aad aan u soo dhaweynaynaa inay weliba ka sii bataan oo ay keenaan wixii ay aragnimo ah iyo aqoon ah iyo maalgasha intaba waa soo dhaweynaynaa laakiin waa joogaan meel kastana waa ka shaqeynaa mudane madaxweyne ugu dambeyntii xagga abaaraha haddaan su-aal kale kaa weydiiyo abaarahani way soo noqnoqdeen guud ahaan geeska Afrika ayaa sidaan horeba u sheegay koonfurta galbeedna ay la qabtaa iyo Soomaaliya inteeda kale maadaama baydhabo maanta ay korsaar ku yihiin markaad dhulka kaleba ka tagto 1 milyan oo qof gargaarka sida ilaa imika looga jawaabay beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarku gaar ahaan sideed u aragtaa aad iyo aad gurmad caalami ayaan u helnay laakiin waxa loo baahan yahay si fiican looga jawaabay beesha caalamka dadka Soomaaliyeed cid kasta oo awoodi kartay waa gurmada la helay si fiican looga jawaabaan dhihi karaa in kastoo meelihii muhiimka ah aan la gaari karin oo aan la tagi karin oo ay shabaab jidka u taagan yihiin laakiin waxa loo baahan yahay waxa waaye Cabdisalaan oo sida hore u sheegtay waaye in daraasaad weyn lagu sameeyo abaarahan soo noqnoqonayo in wax laga barto oo laga dadaalo si aysan mar kale u soo noqonin haddii yimaadaanna sidii looga sii diyaar garoobo in gurmad degdeg ah loo helo oo maalin walbaba qayladaan hor la aysan jirin oo hal waara la helo yaa muhiim ah marka in dad khubaro ah oo aqoon-yahano ah oo daraasaad sameeyo loo diyaariyo oo laga shaqeeyo yaan qorsheynaynaa marka laakiin hadda gurmadka aad u fahmaa waa hagaagintaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Baydhabo aan kula yeeshay madaxweynaha dawladda koonfurta galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen waraysigiina intaasi ku dhan yahay waa mahadsantiin mudane madaxweyne adiguna aad iyo aad baad u mahadsantahay aad baa u mahadsantahay Cabdisalaan oo soo dhawow ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed واو اسبوعك في عين صاحبي wadkeeshi sama ما شاء الله صح ما عادش بسيط waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa